هلال runtii aan intii wasiir waxa jirtay goboladaan iyo gudidayaduba aanan ka qayb qaadin oo aan la shaqeynin wixii hay'adaan u helo iyo wixii dhal soo gaartay karam la soo gaartay laakiin tabartu mar kastaba ay ka badantay oo ay dadka ka badan yihiin waxa loo helayo oo ay yihiin dad runtii maanta duruuf adag ay bilow u tahay saddexdii bilood ee jilaal sidoo sheegay tahay runtii ma aha xaalad siyaasadeed waa xaalad bilaa aadan weeye xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland runtii mar walba waa heega bay ugu jirtaa waxaana caddeyn idii ku filanmaan in wasiir maaliyihii iyo guddidii heer qaran abaaruhu ay meesha marayaan oo ku shaqeynaya siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland runtii taa marka aanu eegnana wasiir dadka meesha jira sida lagu sheegay ilaa iyo 4000 buu ku qiyaasay ninka laakiin marka guddiyadii isla eegeen ilaa iyo dila ilaa iyo gobolka awdal marka la qiyaaso ilaa 8000 ku meel marka 2000 haday ka tageen 6000 baa gobolka gudihiisii laakiin area-da waxa laga yaabaa in 4000 tahay laakiin gobolka oo dhan meesha way jirtaa imigana dadkii cusbaa waxay u wareegeen dhinaca lagu hayo wareegeen xaaladdaas oo aan ahayn xaalad siyaasadeed oo xaalad bilaa aadanana waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliland dhan ay ka kacaan ma aha wax id kaliya oo gaar wax qaban karto laakiin dowladda kale dowladdu waxba idin kala garanayso waynu idiin shaqaynaynaa hadaanu gobol nahay hadaanu heer qaran nahay iminkana waxaan ku soo dhawayn doonaa wasiirka maaliyadda.